السلام عليكم ورحمته صحابتا اخيارتا شرفت له وانا سلامي وانكي حل كنت ذاها قيس عبد الله كاريه مرقاتكي نولا كاريه قيره ادي هذا اني سلامي ونكسون هاي ان وقت دمت هاي ونكسون هاي ان حل كان ضد بدن اي مارك تهولو ذا شقكي ما دينو تشيفان لكن انا مركا فراقه هلا ان لو ذاغو حقته رسمي قهو قدام بيسا ووح واجبة إن وحان نسينا يا حكتي قدام بيسي تقال كي مانتي وحان نسينا يا حكتي قدام بيسي إيه ماركتي حقيقة ضد بدن أي جيس مرين إن ضد بدن وحي جيس مرين أي مانتي نسينا يا كنت مركان كهذا أو حقيقة كهذا لنا تقال مانتو دعي تقال كاسنا الشباب سيقاد ماهي كسوق قشي مقالة ده كبعد نقول دريك رلابت qofkii been abuur sheegaya qofkii iska hadlaya qofkii maaragtay wuxuu rabo qof walba afkiisa isaga mas'uul ka ah shaqsi walba hadalkiisa isaga mas'uul ka ah qof walbana hadalku waa laga qorayaa meelaha lagu seefgareynaya waa inuu ogaadaa qofku qaangaar markuu yahay uu hadlo oo meel publica soo fariisto hadalkiisu waa meel waa la seefgareysta qolo walba seefgareysanaysa fiidiyogiisa qof walba haysta anigu ka dhici maayo shabaab ama ogus nimanka la yiraahdo waa cadowga ummadda soomaaliyeed meel ay ku guulaysteen oo dagaal lagula galaan kama warqaba anugu bataatanba meel lagu weeraray ama ay soo weerartameen intii dagaalka lagu qaaday ay ku guulaysteen kama warqabo waan ogaa shabaab maray guulaysan jirtay markay sooba weerarto kale oo 2000 qof ku dhawaad ay dishay xilliga maxaa cabdullaahi farmaajo way guulaysatay markay weerartay hoteelada qarxin jirtay way guulaysatay markii maaragtay gaadmada ay wadi jirtay way guuleysatay laakiin dagaalkan Britainka oo duurka laisla aaday shabaab kuma guuleysay ninkii yiraahda shabaab guuleysatana anigu waxaan u aqaanaa inuu iyaga ka duuneyn oo iyaga la mid yahay ninkii afkiisa ka soo baxdo shabaab guuleysata ama wax qaadata ama wax heshay afkiisa ninkii ka soo baxdo inuu iyaga la mid yahay aniga iyo quranta iyagu ila mid yahay aniga igama duuna shabaab way soo gaadata wax way soo gaadi kartaa muhiimaddu waxay tahay meeshay wax ku soo gaadeen fariisinta wax waa ku dhimanayaan qolo kastaa ku dhimanaysa annakuna meesha cayaar umaana tegin oo dhallinyaradanadu cayaar uma tegin barnaamijkii sheerkare cayaar uma tegin dhallinyaradanadu dagaala loo dira yaa meeshii jooga yaa ku haray intee dagaalku socda oo qofka bini'aadanka dagaalada markuu wax ka yaqaana xisaabiya meeshii yaa jooga yaa rasmi waa wali yaa ku haray alla xisaabiya ninka dagaalka yaqaana wey hal saac dagaalku ma socon ciidankii dowladda isla markiiba joogay xildhibaanaa kasoo hadlayay guddoomiyihii gobolkaa tegay ninkii marka maanta nacnac soo qora kama dhegaysanayno ninkii hadal nacnaca soo qorana ka dhegaysan mayno qofka niyad jibinaya shacabka iyo ciidamadana oo dadka bulshada badan ay ku xiran yihiinna ogow taariikhdaa ku qoraysa adigana ninkaa tahaba taariikhdaa ku qoraysa anigu waxaan hubaa inay nimankaa saaka gaadmo soo qaadeen argagaxnimadoodii iyo qaraxyadoodii wuxuudii inay soo qaadeen markay soo qaadeenna in maaragtay layska cabiyey lala dagaalay meeshiina laga saaray kabacdina diyaarada ay duqeeyeenan hubaa dhibasho way dhacaysaa qofkii ilaahay ugu talagalaa ku dhimanaya qof loo diray male dagaalkaasi ta gashid ka soo badbaad qof loo diray ma jira adduunka waxaan idiin sheegayaa waxaas wax ka daran waa usoo noqonaya dagaalka waxaas wax ka daranaan caawa idin hayaa ilaahay subxaanahu watacaala wax ka weyn male asagaana xaq soo ifbixiya asagaana xaqa bannaanka keena asagaana maaragtay dhiigga islaamkana ma qarsoomi karo qofka xaq darada lagu dilana ma qarsoomi karo waxaa maanta arag dhegaysta horta shaqaan jira mar hore ahaydna arintaa ka soo hadlo laakiin ma joogin waxaan maanta arag dhegaysta nin la yidhaah gaylan maydiya oo markii uu rabo fahad yaasiin uu ka soo hadalsiiyo iyo farmaajo ay kasoo hadal siiyaan oo la og yahay friendship inuu la yahay saaxiib gooniyo inuu la yahay ayaa maanta hadlay wuxuu yidhi nin buu soo qaatay wareysigiis ninkani samaa ka hadal siisay dib waa u raaci waayey ma ayaka faylkii hore ee hayeena looga hadal siiyey ma yaasii faray faylkiisi horaa looga hadal siiyey ma fayl ee hadda sii daayeena ma fayl agaasimahan iyo nisadan dambe ka hadal siisaa wax ii fahfaahiyo waa waaye horta mana dabagelin shaqaan jiray laakiin waxaa la qirta maantay
oo la iska wareejinaya oo qof walba shacab oo Soomaaliyeed oo markaati ka ahay oo la iska wareejinaya dilkii Aamina Maxaa Cabdi oo beledweyne iyo kontaktii qof la dhimanto gaal jecel alla iska wareejinaya cayaar baa la iska wareejinaya war noo sheer karee barnaamijka alla iska wareejinaya waa dilkii Aamina Maxaa Cabdi dhiigga islaamka ma qarsoomo qofka ilaahay ku xiranna dhiiggiisa ma qarsoomo qofka maaragtay sida xaq darrada lagu dilana dhiiggiisa ma qarsoomo wuxuu yidhi waa la ii diray doctor ahaa dabadu wax ku soo bartay kow kow maaragtay ii sheegeen hebel hebelna la yidhaahdaa ii diray oo amniyaadka qaabilsanaa anagu waa isla shaqaynaynay ha saas u hadalaa la yidhi gaylanna waxaa lii warka soo daa soo daa warka gaylanna warka soo daayaani gaylanna nacnacdii soo bilaabo waa ninkii hadda koor ka soo hadalsii waa ninkii afkiisa ka yidhi fahad soo wareysta fahad waxaa ikraan waxaa qaaday alcadaalo salaamu geeyey ma hadaa ka qaaday wuxuu sii geeyey maya faqi yani ma waxay ahayd ninkan maxaa xuseen roble a wuxuu u diray alcadaalo alcadaalana mahad wuxuu ugu geeyey mahad salaadna wuxuu ugu geeyey salaama mahad salaada markii dambena maaragtay meeshaas ku bireeyey waa raggii la soo istaagay saxaafadday ahaayeen oo fahad ka hadal siinaya gaylan media ninka la yidhaahda waa nin weyn markuu muuqdo hadda shala maahna daraa asagii farmaaja isla sawirnaa oo sawirkooda baraha bulshada yaacayay shala maahna daraada waa niman saaxiibaa saas usoo hadalaa la yidhi inta lasoo shiray oo laysku yimid waxaa la kiiskii Aamino neo internationalku geli karaa caalamkuu geli karaa adduunkaana ku noolnaa hadeertaan dalkiina nimana qabsaday adduunka uusan nooga daba imaane kiiskan meel madax u geli oo nimanka iyo ka ahaa madax u geli haa Aamina Maxamed aa nala shaqayn jirtay heshiisay nooga baxday haa anaku haddaa nahay ugus heshiisay nala ahaan jirtay naagtii diinta iyo maadigaba taqaanay oo baarlamaanka wacdin jirtay oo 24 saac meel goob kasta uga hadli jirtay aan la dagaalno ogus maanta maaragtay ii sheeg aan halshiis kula jirtay nima kale ya ogus al adaa casiis xaqa ilaahay uu soo iftiimiya tan maanta way fashilmata waxaan idin tusi doonaa ilaahay awooddiisa idin tusi doonaa inay soo ifbaxdo ikraan waxay u qarsoonta oo ikraan usoo degdeg weyday waxay ahayd ikraan dowladnimada iyaka gacanta ku hayay ogow dowladnimada gacanta iyaka ku hayay laakiin tan gacantooda way ka baxda rag kalaa gacanta ku hayay waana la baaraya kiisaska ikraan ruuxeeda soo baxaysa Aamina soo baxaysa laakiin waxaa iga sii daran adduunka adduunka waxaa iga sii daran gaal jecel oo labadaas gabdhooda qaaliya laga dilay oo xildhibaan jiis uu usoo diray ii sheeg hiiraan oo dhahaya maaragtay dhankii shisheen inta fariista dagaalka al-shabaab inuu baajiyo raba dagaalka al-shabaab raba inuu baajiyo oo lacag ka qaatay awalan nise ka qaadan jiray bill suus baarlamaanka dhexdiisa uga hadlay nimankaasaa igu daran adduunka ilaahay gaal jecel oo al-shabaab difaacaya oo gabdhaha ogeed laga dilaa haddana kasii daran adduunyo waxaa aragti waa la yaabaysaa adduunka maxaa ula yaabaya nakaba qorqoora noo jooga qorqoora noo jooga oo dagaalkii maaragtay ii sheeg dagaalkii u fahmaba maaragtay dagaalka dhammaa ku fariistay qorqor kursiga uu ku fadhiyo ma yaqaano 520,000 oo wiil inay god ugu jirto magacuu ku nool yahay 50,000 oo wiil oo magaciisa inay god ugu jirto ma yaqaano waa qaabka caliyara cali iyo isagu waa isku fakar isku siya wax looga dhaadhiciyey ma yaqaano kursigan iyo magacan quruxda badan uu ku dhex fadhiyo iyo meeshan galmudug uu ku dhex ragoonayo intaasoo wiil inay god ugu jirto ma yaqaano hadduu aqoon lahaa wuxuu xorayn lahaa galmudug cadowgunu ka dulqaadi lahaa laakiin ma yaqaano wuxuu u maleeyaa dadaan iska dhicin karin inuu kursigooda ku fadhiyo dadaan la hadli karin kursigooda inuu ku fadhiyo dad aan yur iyo yacminna dhihi karin kursigooda inuu ku fadhiyo uu u maleeyaa waxaa dadku ay maaragtay rabaan dowladnimada iyo galmudu aysan kala furan maahane saddex magac oo ilaahay ku dhaartay halhamiinaada joogtay anigaana xil guntada aa ka shaqayn kara dhuusama reeb inaada kasoo degin iska daa qof kale islaamaha iyo caruurta iyo dhagax inay kuu dhigaan iyo ragga ciidamada ay wuxoo dhan anaa ka shaqayn kara xilguntada saddex magacu ilaahay ku dhaartay ee waxaan diidaynaa jiritaanka galmudug inuu baabo xal iska yaqaana adeer adeer waa fiicanahe maxaa igu daraysaa caawa waa xanaaqsanahay dagaalkii iyo soo marna rag badanaa intaa maqnaa maanta cidiyeystay oo lagu guuleystay oo maaragtay meeshiina xildhibaanada iyo guddoomiyihii dhammaa uu tegey oo nimankii hadday mar soo weerartabaan oo wax gaadaan inay wax dhimanayaan anigu waa ogahay ayakuru inay wax ka dhimanayan waa ogahay meeshana dhimasho
la'aanteed ma dhacda dagaal hadduu dhacay meel kastuu rar ku dhintaa, ragna waa dhiman jiray, laakiin guushu iyo magaaladii yaa gacanta ku haya. Anigu intaasaan fiirshaa safiya nimankii ayaa ka ahaa hal saacay magaalada ka dagaalamayeen, hal saac ka badanna mau joogi waayeen, waa la ceyrsaday. War aan aad aan u hubin waxaa la ii sheegay diyaaradihii waxa la waxay wateen ka gubtay intay ka daba tageen oo duurka uga daba tageen oo duqaysay. Laakiin waa soo xaqiijinayaa, ilaa maanta waa shaqaynaya, haddaan shaqo ka yimid. Marka waxaan arkay rag badan oo cidiyaysanaya, dadkii dagaalamayay iyo raggii mujaahidiinta macawisleyda ahaa iyo gobolkii cidiyaysanaya, oo waxay rabaan iska soo qoraya, waxay rabaan sheegayaan arkay. Marka waxa weeye taariikhdaa qoreysa kuwaas intay iga daysadeen, maxaad iga daba geynaysaa? waa gartay dagaal meeshan caano dhamis looma imaane, waa dagaal baa loo yimid. Inuu nin dhimanayo, kuwa ugu khaalisan dadka inay dhimanayaanna waa la ogyahay. Shahaaday qaateen dadkaas dad janno ilaahay la damcay, inta dhaawacantana ilaahay ha caafiyaan leeyahay. Maanta nooma ahan, macnaha gabaldhac nooma ahane, waa noo farxad. Waxa waaye nimankii soo duulay ayagoo baaba'ay, hadday laabteen wixii ka laabtay bay ka laabteen, wixii kalena meesha looga reebay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maqlay adeer, waxaan maqlay horta anigu rag aan aqaano oo saaxiibadeeya oo maaragtay ciidanku ku jiray, laba nin oo aqaano, horta way ku dhibatay. Qof kastana wuu geeriyoonayaa, ma fahantay? Shahaaday qaateen, hadday konton nooga dhibatay, hadday toban ku dhimatay, hadday laba ku dhimatay, hadday shan ku dhimatay, dagaala u dirsana wiilashaas. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay guushi yaa iskale, yaa meeshii jooga, yaa u haray Al-Shabaab. Waxay raadinaysa waxay ahayd jidka buule barde inay kala jarteen iyo Soomaan ma qabsatay, tuulooyinka ay soo weerareen ma qabsadeen, ilaa waxay u dhimanaysa Al-Shabaab waa jidka buule barde baladweyne dhexdiisa inay kala guysa Soomaa. Amiin dhexdaasa adoo ila jooga life ma maqlaysa, aan ku dhahayay dad 400 lagu qiyaasaa waxay waddada ka soo jareen buur iyo baydhabo dhexdooda. Nimankii ma dhegaysanaysa habeen dhexdaasa intaan dagaalka oo cibta dhicin? Adeer, nimankii aan kasoo raad qaada meeshay ka yimaadeen, aan kasoo raad qaada, wallaahi billaahi talaa, nimankii cibta soo weeraray ahaayeen waxay ka yimaadeen saakaala ii qora, ninkii ka warqabay bartay kasoo dhaqaaqeena ay soo wacay, aniga oo nin shacab ah. Meesha iyagoo dhanba lagu soo tababaray, meesha laga soo saaray, wuxuu dhan ii qora, shan tuulo ii qoraba meeshay soo mareen. Hamiinka iyada aheyd oo sheegaya, nin kalaa ii sheegay oo yiri baydhabo agteeda ka jareen waddada, waxayna u socdaan Hiiraan, 400 something waaye, way lugaynayaan. Xilguntadu u sheeg dowladda, waa soo gudbiyey 3 maalmooday sii lugaynayeen oo kale. Dagaalku intuusan dhicin oo yicibta ka dhicin, fiiriya waxay ka yimaadeen nimankan diinsoor meelo ku wareegsan oo ciidankooda lagu tababaro. Hadda magaalooyinkaysana sheega ma raba saaka iga fakate nio cid, horta waxaan ka dhashaan waxba qarina moogta. Waa iga fakata inaan dowladda u gudbiyo tuulooyin oo akademigooda dhan lagu soo saaro, aad diinsoor ku dhegan oo buuraley ah. 4 tuulo oo la ii sheegay ay wallaahi kasoo dhaqaaqeen oo billaahi oo diinsoor ku taala Jubbooyinka, Galgaduud, Hiiraan, meeshaan la yiraahdo nimankan dhulkan abgaal dego, intaba meesha wax lagu tababaro wey. Meeshaasay niman kasoo dhaqaaqeen, 477 ay ahaayeen nimankii cibta tegey, waxbana way qaadi waayeen, waa ogeyd bema ka adeegtay iyo xabadaa ka adeegatay, kuwaas waa ku daayeen. Markaasaa kuwa kale waxaa laga soo abaabulo aadan yaba. Horta waa rigoor cangeeda kama waawato, ma garat. Annaga horta dhib naguma hayaan, alxamdulillah, waan guuleysanay. Haddaad jaanis isiida halkan, waxaan rabaa dad badan inaan kala hadlo. Waa ku siiya doobe adeer macaan. Anigu marba haddaan tuuladii iyo Soomaan aan layga haysan, anigu intii ku dhimatana ilaahay u naxariista, waana doobinayaa ila doobi. Saasa waa doobinaya. Horta waxaan leeyahay cidda reer Hiiraan, khaasatan xawaadle iyo ciidamada qalabka sidee la jooga, nimankaano xabaalihii
xabaalahoodii baa hiiraan ka qodan, waa xabaalahoodii baktigoodii iyo meydkoodii nagu badinayaan maana, waxba qaadi maayaan. Taas qalbiga ku dhaydaan leeyahay horta ayaga ma garat. waa qodob. waxaa nimanka hiiraan wax ka degane la yiraahdo Gugundhabe iyo Saransoor, waxaa leeyahay dagaalku dhabhayn ka ahaado, haddowsan ka ahaanayna adeer gacmaha laabtee dib u dega oo ayaga soo raaca. haddaadna soo raaceyna afkiina aan ka nabadgalno, annagu dagaal baan ku jirnaa ciidamada qalabka sida iyo nimanka halkaas joogaba, intaasba dagaalay ku jiraan, waana la guuleysanaa. xabaalihii qawaarijtay noqonayaan meeshaan, haddow alla yiraa ayagana taasaan leeyahay. waa qodobka labaad. Abgaala ii soo haray nimanka Abgaal la yiraa. ha laba biloodaan idin sugaynaa Abgaal, waxaa intaan ka badan dulqaad ma leh, waa dhammaaday dulqaadku, waa dhammaaday inaad caraadintaan iyo huuhaadaan iyo sawirtaan iyo halkaas intay iska dhigtaan dagaalka gashaan, ma aadna gelin oo warkiina oo cadaado dhahdaan dagaal uma soconay isku tashada, markaas waa naqaanaa loo tashado. ayagana halkaasaan uga haraaya kusii fogaan maaye. Waa qodob saddexaad. waxaa ii soo haray nimankaas galgaduud degan iyo galmudug dhulka la ysku dhaho. sax. horta waa ayaan daro oo maanta hormuudkii hawiye ahaa oo xabado hadday dhacdo dadkii uu horumari jiray ah, in maanta laydin tuugtuugayo la warkaalay dagaalka gala, war maxaa in ku dhacay, war garab la siiyo baba, in laydin dhaho horta fadeexad weyn ay inku tahay oo idiin soo hayatay. gabdhihiinuna guur ma leh, cid dambe way ka guursadana ma leh. maanta qoor haddow idiin taliyana waad ba'deen. waxaan idin leeyahay hadday xaniini ku dambeeyaan, wax uun hadday ku dambeeyaan, maanta xawaadna hiilu u baahan yahay u hiiliya kaala iyo qalabka ciidanka siiya oo dagaalka halkan isugu keeno ciidamada hiiraan ilaa dhulkan waxaad keentaan baradweyne buulo bardiye maxaas moqokori dhulkaasoo dhan ciidamada keena ilaa hadda dagaalka meesha ka socda waxaad ciidanaan keenan leena haddaysan ku dambeyna adeeroiiba waxaad dhahdaan waa noo dhammaatay nalaka leexdo dhah ayagana halkaasaan uga baxayaa. ma dhammaysata marka maya isug isug arrin sirahan hay arrin sirahan kuu hayaa kugu darayaahe dhaqso waxyar waxa ii dambeeda waxaa ii soo haray madaxweynaha iyo dowladdiisa sax xasan sheekow, dadkaagii waa u jeedaa aad ka dhalatay, inkastood madaxweyne soomaaliyeed tahay. doctor uu noqda xasan sheekh hadda lama liyaa doctor xasan sheekh doctor professor xasan sheekh maxamuud be madaxweyne soomaaliyeed inkastood ahayd aad tahay, dadkaagii waa u jeedaa inay hore u socon la yihiin. maanta waana la ka dhex ganacsanayaa dagaalkan, ganacsiga ka dhex socda, ganacsigaasna qof ka faa'iidayo ma jiro, qof ku khasaaraya maahane. xasan sheekho, waxaad ciidan hayda hiiraankeen dagaalka halkaasa ka galaan al-shabaab, nimanka la yiraa ugus waxay hiiraan ugu soo ordayeen. hiiraan waa istraatiiji, xamar waa laga goyn karaa, waa caloosha qofka bini-aadamka meesha uga taalla ku taalla hiiraan. oo dadkan nala degan oo nala degan maahane, dadkan walaale aan kelikasanaada laga goyn karaa, waa istraatiiji, waxay nimanku meesha ugu dhimanayaan fahan. waa sax. kusoo duul halkaas keen. waxaan halkan ka gabowaadinayaa dadka shacabka ah, war maanta janno, qofka janno lagu baryaayo, jannadiiyaaba lugihiina in kusoo raadsatay. shacabow, maxaa jannadan u shaqaysan la'dihii? naarta markii loo ordaayaba ree hebel ku duulo qoryaha iyo xusulduulka in ka dhacayo waa la yaabaa, naarta waa u ordaane. maxaad jannada u shaqaysan laadihiin? jannaa meeshaan taalla, ninka ku dhinta waa ahlu janno, kii ku dhaawacma waa ahlu janno, kii wax dila waa iyaga dila waa ahlu janno. war jannaa idiin dagatay, kaalee jannadan shaqaysta, war kaalee jannadan shaqaysta. qabiil naar lagu galaayo waa u dhimanayseen, maxaa jannada u shaqaysan laadihiin? waa kugu wareejiyay microphone. adeer soo dhawow, caawa siraan rabaa inaan kaa dabageeyo hadal sira waay. anigu adeer saan kuu sheegay cid wax qarisa anu kama soo jeedo. maantay siraan rabaa inaan kuu sheego oo maantadan dhacday.
ريح حاجي سلابان نمك اللي يراهدو واكوي مالو دقال كبلاوي هذا هو كوي توشي دفع وذا ياشو ده مع وسليدا انت لا رسو هلا وحا اللي هرتح ريح حاجي سلابان ان كاكرا دافنه وحا كحيران وان ما كان كهستان اوغو سبقول ايو تدوباتا نين دادنا كهستان ونرل اوغا هيا هران كوكو شاك هاي انت لا رسو هلا وحا اللي يري dadkii aan ku wareejinaynaa reexa xaaj salaamaan oo dagaalka naga joojiyay waa kii xasan jaamici inta hadla yiri ama laaya ama daaya annagu dagaalku waa gelaynaa haddaan salaamaan nahay kabacdi xasan jaamici inta loo tegay nin sarkaal oo ahaaya odayaashu waxay dhaheen niyahu dadnoo lagama samre nimanka aan ka soo samarne bal xoogaa noo kaaday 10 berye iyo 5 berye shabaab way soo waxtantay waxay dhaheen lacag keena dadkii aan ku wareejinaynaa لاكن ها لاك دور بقوله كونها لقاضة هرت إني وسيرة مشيقة عاو لاك تدور كبقوله كونها هاد شلا لقي والعك تقر الحين كده أنا يكوسه قتنس لقي سد هرت شلا لقي هرت عم كوش يجي لاك تي أنا سلاما والله قص هرت عيد دت كنا والله سودي وذا ياشي وي معناه وذا ياشي في أنا اللي يرس وحنا وحنا نقول سوي روح إن كم مسؤول أدينك oo heshiis saxna la saxiixi kara noo keena laptop ayagoo gacmo marin odayaasha yimaadeen awalna saraakiisha way ka amar diideen oo waxay dhaheen dadkii aan raadinaynaa noo kaadsha waa u banaantee dhegayso markaa awalba odayaashaas la samrinayay moogta salaaban hal dhegay wax ku maqlaan odayaashoodana waa tixgeliyaan saraakiishu way tixgeliyaan moogta horta taas fashilkaas maantu soo dhac anugu wax qarin maayo een tan labaad xildhibaano galmudugaa maanta shiray oo qol ku shiray gooni iyaka oo ah anugu sheegi maaye hebel iyo hebel dhihi maaye raga macnaha abdeytka isoo siiyey bolitikaalka ka mid maanaaye een waxay hoos u wadaan oy hoos u wadaan haddii qoorqoor hal maraa loo yeelaa oo dagaalka uu hore u dhaqaajin waayo in motion qoran la hor dhiga baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka duud diido oo qorqor afkiisa ku hadlana labadooduba haraati meesha looga saaro ciidana lama kala badna xaniyara lama kala badna meesha saabir shuuriye iyo alcadaalo iyo ninkaa la yidhaha faqi waa gruubadi beela la yidhaahdaa hal dhinac u ciyaaraya ninkan booliska loo magacaabay oo hadda gobolka banaadir loo dhiibay waa ex ehle sunna haddaad taqaanid ore cadaada ah qoorqoor markuu maqlay shala shubana ku dhacay markuu ninkan magacaabidiisa maqlay hadda ninkuna waa nin sakuuradka yaqaano halisa oo nisa taliye kasoo ahaa qaybtan oo galmudug hadda koor oo wax soo bartay oo akademiya waayo ninku nin cayaara maaha marka nin qoslana maahan maalmaha axadaha ilkihiisa keliya la arkaa may jimcaha marka la tukanay raalli ahaad axad gaalada aheed adeer dhegayso waa iga fakatee runaan kuu sheegaa caawa daacadan kuula hadlaya adeer macaane gelmudug adeer macaane lacagaa lagu dul qaatay saraakiisha waa weyn anigu ma ogi oo jeneraaladii inay wax ka qaateen ma ogi laakiin dhegdheer iyo dhegay dudubla iyo qoorqoor lacagtoodii turkiya soo dhigteen fahad yaasiin iyo farmaajo iyoyna sheekh la yihiin qoorqoor shirkii ugu dambeeyey raggii la joogay oo maaragtay taleefanada codadkaa ka duubay qol madoobay ku shireene waxaa la yidhi ilaa 2026-ka doorashada kale intii la gaarayo waa kugu dagaalaynaa inaad meesha noo joogtid saaxil dhibaana noogu soo saartid waa micnaha ayakuse iska dhaadhiciyeen haa marka adeer macaane waxa waaye xawaadle maanta waa hadla anugu waxaan raadiyey wax walaal u ah oo la dhashay oo ehel u ah oo la dhashay oo u dirnaxaya taariikh baa qurmaysay moogtaadeer taariikhaa qurmaysay xawaadle waa niman hawiyaa wey
dhageyso, afarta koona waxa ka deganna waa hawiye. هوية دح ماشي وجي يلا أنا وعلاش خوفك بالعالم كعلاش الكي وطلع قايمنا اللوجي هو صي يحمني مهم كاس وكمدة قايمنا كركس ونيه كم كري برت علاش خوفك بالعالم كويتر تو صومالي وجي يلا إيش إن هوية أنتو دجو نكي حق أصعدر وسيمرة نكي حق أصعدر وسامرة إن وحواي إيش إن هرتوا وأنا أكسونها وح ماشي كل مناي إن سحوا الله هين كليه لكن ديجان كان حسابنا يعني هذيك اسئله الله يا هذا مانتي سو ندد بالله ما هي لا بقول لو ندد بالله قنا كل ما تمانتي او ايش او ايش او او غرغر هذا كل ما تمانتي دغال يصمل ها معناها في رقف كستا كل ما نايا او من قبيل كستا كتير وعوجه لكن انا وها حسابي يا قل مدوك مركي كسعته نكح والله تشوفه ما حسابنا يعني waxaan xisaabinaa waxaan xisaabinaa ninka habar gidro meeshaas ka dagaalamay ama dudubla aad ama salaaban aad ama cayra aad ama saruur ha ahaado ama sacad ha ahaado ninka habar gidro meeshaas ku dhibanaa xisaabinaa aniga haddii 200 oo xawaalla xataa ay joogto shaqo kuma lihid anigu meesha waxaan deegaanka xisaabinaa xawaalla meesha lagu dul dagaalaya waa dhaqankoodii waa xoolahoodii waa deegaankoodii waa tuuladoodii waa wax walba xisaabinaya aniga gurmaday u baahan yihiin xawaalle waa dhiig baxayaan waxa waliba ree hiiraan oo dhan kala reebi maayo inta hiiraan degta gurmaday u baahan tahay maanta way dhiig baxaysaa maalin walbaba abgaal in la yiraahdo jufe hebelaa soo baxdo xamar ka soo baxday hadda maanta waxaan arkayay wacays loo baxay ninkii maana dhowood dhahay macawisley waa maaragtay shabaab waa ka daranta oo ku jiraan arkayay magaciisa muxuu ahaa suxul waxa la wada laakiin nin jeneraal oo adiga la socda gacmo dulla la socdeen iska daa gacmo dulla yaa sag dhageyso marka qoloba maray soo baxaysa abgaal waxaan kala garan waayay ma ayaka heshiisiin hoose u baahan oo islama socdaan ma nagu ciyaarayaan walaalaheen ma sida maaragtay wax alla waxbaan garan waayay anigu waa fahmi waayay annaka nala garanya masiibaaba nagu dhacdee annaku tolmalihin war annaku horta annaku habar gidir ahaan xawaalle waxaan leenahay walaalayaalow macaanu walaalayaalow naga raalli ahaada waxaa nooga raalli ahaateen hogaamiyaal hadda malihi hogaamiyaal wada danaystiyaalahan leenna naga raalli ahaada raggii waa noo joogaan xabadda ridi jiray raggii dagaalami jiray waa noo joogaan raggii birta cuni jiray waa noo joogaan laakiin ilma adeerayaal oo hogaamiyaal aan aragti lahayn oo aqoon lahayn oo farmaajin horfariisiya noo jooga ilma adeerayaal oon tol aqoon oo ehel aqoon oo aan sideedaba hogaamiye ma lihiin baa deertaa runtaa idin kuu sheegaya meel kasta xataa kuwa xildhibaanada nagu jira soo aad hal hogaamiye ma lihiin ilma adeerayaalo xawaaldow naga raalli ahaada ilma adeerayaalo haddaan macawisley idiin soo direyno oo ay soo qarda jeexayaan anigu ma sheegin iyo ciidamo kale inaan idiin soo direyno laakiin wallaahi ninaa isku hadlaysiin maantay oo habar gidiro halkaas jooga oo wallaahi ciidan idiin keenaya ma jooga xawaaldow runtaa idiin sheegaa maantay qaybta idin soo raacayso riihiiraan ma sheegin aniga balaayaa nagu fariisatay masiiba hadday dad ku dhacdaan nagu dhacday qoorqooraan hor fadhiya waxaanu hor fadhiya kuwo kaloo kasii daro xildhibaana sheeganaya oo xataa qoorqoor iska dhicin karin aanu hor fadhiya ilmu adeerayaal xawaaldow xaal iyo xumayna xataa kuma qanacdiin waxaa rabtiin nagu xugmiya dagaalkan ama waa ku baaba'isin ama waa ku dhimanaysiin haddaan inka soo gaarnan oo idiin soo gurmanana oo aan rag noqonno oo aan walaal jira noqonnana ilmu adeerayaalo noo calolfiyoobaada intii horoo dhacday haddeertaan xataa waa in la dhimanaynaa qaarkeenaa in la socda mutabaan iyo gurical waa in la socdaan waa ognaha laakiin habar gidiroo dhan inay ka maqnaata maana rabin dudubla inuu joogaan rabay waxaan rabay inuu salaabaan joogo waxaan rabay inuu cayr joogo waxaan rabay inuu saruur joogo laakiin cayr iyo salaabaan saruur iyo dudubli maba xisaabsan ayaka yaala dul fadhiyaaba ayo kumaba xisaabsan labadaas ma xisaabsana deegaan u fiyow male murushada curadka dhammaameeyey aw oo hilada meel walba inuu hawiye amurusada haddaad og tahay taariikh ahaan nin uusa hawiye waarid u ahayn ma jiro waa curadkii oo hawiye oo dhan kusoo laalaamaa aawe gurmadkii aawe xawaalle walaalaheen aawe tola-aanta maxaa weeye warna allaa inkuma yaal war xasan shiiqo dagaalka adaa ku dhawaaqay war dagaalka adaa ku dhawaaqay xataa hadday reer tolkaa kaa diideen abgaal inay dagaalka galaan abtiyaasha ciidan u dir udir
ها حقيقة بعد ها مقعد نوبة واي كرا هرتو واحد على قرب ان وا علماء اسكا عروض الصوماليات وا عروض هذا الكي يقول لي واحد شيء ما قال والله بالله تلا هذا عروض على قصاص انا هم وقت هذا الكو حبيو كودين هرتو واحد لو باهن يا قران الا اخرسته مرك هرتو مرك كوبات ان الله لو حرمه او قران لا اخرسته او العلماء مركي دب دعوا وحي سمي جيرين مساجد انت اللي سوي ما هذا قران لا اخرج او ما لها انت هذا قران لا اخرج علماء حتى قران كي اخر الله war musiibada nooc kasta inoogu habsatanayo war culimada isku soo baxay quraanka akhriya oo u niyeystay in ilaahay dadkan jahaad ku jira ay guuleysta oo sixirkan kor saaran ilaahay uu nooga qaado oo noo akhriya quraan noo akhriya adinka culimadii ah oo indhihii ummada ah quraan noo akhriya war quraan noo akhriya sixir waayo tan wax ka weyn ma waa sixir sixirna quraanka ka adag waxaan halkan fariintaas uga farayaa culimada Soomaaliyeed in alla intii quraanka kariimka xifdisan ee quraanka taqaana haddan bilaaba kitaabkayga waa kan gaariga ugu saaray hadda saacadtaasan bilaabaya qof walba oo muslim oo Soomaali ah bilaaba inuu quraanka akhriyo ha lagu akhriyo ha lagu rido in ilaahay naga dulqaado kuwa nagu dhex jiray dalaalka ahna quraankaas inuu soo qabto sixirkan oo naga buriyo أنا أقول لك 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 أنا ومال دير غارسيا قران حنا لا اخريا قران حنا لا اخريا الهي عكس وحان وي دمانيان مصيبتنا نقر سارا وي دمانه قران حنا لا اخريا او علمدي او وي دليردي او هويوينكي ور قران حنا لا اخريا شردا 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 يا دير وعوي يا دير معاني انغو حقيقه ان دولت استاغا رنتانا كهدلا وحوي والله بالله إن يسمو هلين حوالا وحي من ضايع دولدة وحن قعد سنة يا عاو حسن شيخ وحن قعد سنة يا غيب كمل والله يا عاو هل كان كتير توي قد دعوانش ورنا درو إيه جرسي وحن حسن شيخ محمد قعد سنة يا حوالا مركو تولوين كيسو حرست وحلو جسو دولة يا دول هو يوكل أما قل جدود هالنقطة أما دول أبجر هالنقطة ما أي نمكو كون استير لو جسو دولة يا هل وافق صح مال ولا بين كذا قال لك كران انت ساعه شي قعد سنه هل وافق صح والد مال كسته انك كذا قال لك كران ريه بلا نغ سو دولي وريه بلا اداش ما انت جيفتي او ما انت هردت وحوال لو اسك دحين كران ما كان هو عيرشد مال كستو كا عيرشد وا اسوبان بيري برك ايلي ريه بلا نغ سو دولي اوكي ريه بلا هدان انيغا نيك كان عدوغا اه او الهينا عدوغيسا islaam kana cadawgiisa oo adigu dhex fadhiya iska dhaxbi hadaa iska dhaxbixin ana shanta ula tagaa ayaa xaqiiqa mar ma waxa sheeg ma qaan afki dhamaaba xawaal uga noqdoba meesha hiiraan oo dhana degta waan ogsoonahay laakiin hiiraan markay dagaalka aan ku wada arkaan hiiraan dhahay aniga ma fahantay hirshabeel markaan dagaalka ku wada arkana xawaal ergal yiraa waa iska reebaya hirshabeelan dhahay ma fahantay aniga harta nimanka la socda nimankaas nimanka makana waa arkay in macallimo uu leeyahay isku soo sawirayaana waa arkay in baad cadde igaal jecel u xiyaan oo ma aqaane haye yuu yaa hadda macallimo uu wuxuu yahay yuu yaa macallimo waa baad cadde waa nin fiican war ninkaas daa baad cadde ma aha ninkaasna waa arkay war nin fiican weyn ninku baad ma taqaan miya Soomaaliga oo kale Cabdi Nasir doktor kiya soo gal caawo ii kaade doktore ah waay وايد السلام وكا قاعد الدكتور محمد وضع والله ني هو واحد بدنا وضع مركا وربحت ودن بيسي نسي هذا قبل كي حك في عنك هي وركا انت دورنا ورك قدامني كني هذيك فضلك كنا قاعد اي الله نحرس تو وحي دنتي وحي داوعنا الله عافيه ددكا سوماليهد او مشاس كو دمانايو gobnimada Soomaaliya qayb ka mid ah ay horto dhamaanayaan ma garatay
dadkii dariska u ahaay oo ehelnimo u xigay oo xigaalada ahaayeenna dagaalka hadda ayaga kuma socdo. Igu sawir ayay wadeen ayaamihii hore. Run ahaanta markay Ilaahay laga baqana dibgurasho ayay suubiyeen. Dhibaatada ugu badan oo hadda ku dhacaysaana waxay ugu imaanay dariskooda, kuwaana dariskooda soo dhex mara ceelashii ka gubaa, doomay ku xiraan, wadooyinkii waa dhibaataynaan, baabuur qarxay ka baxsan ay xamarka keenaan. Waad arkaysin sawirada baabuur candhameedyaha maanta lagu qarxiyo, Ilaahay ummaddii ka fakiyey walaalayaalow. Marka culayska baabuurka candhameedlaha meesha lagu qarxiyo waa halkee? baabuurka candhameedlaha intuuna soo gaarina la qarxiyey, darawalkiiyaa la dilay. Ilaahay fadligiis marka waa lagu guuleystay inuuna ummad halaagin. baabuurka saa ogaa u rarnaayo oo sawirkiisa la ii soo diraa. Haa, marka walaalayaalow, marka in been laysku sheego waxaa ka fiican runta in laysku sheego. Dadka dariska ah oo guryahooda laga imaanayo, qalbiyadooda horta waxaa ku jira annaga horta waa fahanay, daacad baan annaga u dagaalamaynay. Waxay ahayd bal oon sii bilaaba, hadda waabad farahad kula jirtiina kuwiina isbuuca dambe ama waxay imaanaan ama jimcaha ama beri dambe ay dagaalka soo gelayaan ayay naga ahayd. walaalayaalow, fariintan aniga hadda meeshaan ka dirayo waxay tahay inaanan xaaladu sidaan aanay kusii juri karin, oo aan laga rabin in baabuurteena lala soo baxo hubkii Soomaaliya qayb ka mida, sawir lala soo galo aan waxba lagu qabanayn. Cadowgii hadda wuxuu ku dhiiranayaa inuu gobolladii dadku waa isku diyaarinaan la dhahayo Galmudug iyo meesha la yiraahdo aada iyo maalinta ka dhexayso ay kusoo gurtaan hubka, ayagoon waxba aqdina, wax cabsi aanay ka muujinayn dadkaas. Marka ilmaadee Riyaalow labada qolo fariinta u diraya waa Abgaal iyo nimanka la yiraahda Habar Gidir iyo Marosade iyo reer Galmudug dhanba kala reebi maayo. walaalayaalow, Abgaalna guryahoodii inuu qarxaydu ka yimaadeen, Marosade iyo Habar Gidir iyo Habar Gidir yaana dhihina dhulkii Marosade iyo Duduublana ceelasha ay duugaan maalin walba ay sun ku shubaan caqli ma ahin. Dadka iyagoo u dhiman maayaan oon qarax iyo xabad saddexdaas ay isugu keen darsantay. walaalayaalo, culayskaanu marka mid oo mataqaanahay aad u badan waay. Intan hadda afka ka sheegayna, intan kale oo waxa ka daran oon la xishoonaynaa ka daran, waayo dad abaar joogo oo xoolaaleeya oo meel baadiyaa jooga oo ceelkii laga duugay oo sun lagu shubay oo haddana qarax lagu xiray oon ceel ka dhoweyn meeshii dhibaatada gaaraysa waa la ogyahay. Waxay tahay ilmaadee Riyaalow, idiima soo soconno iyo biriyaan idin soo gaaraynaa, waxaan ahayn intaaba laydinkama hayo. Ilmaadee Riyaalow, marka dhaqankan wax ka bedela, dhaqankan haddaad wax ka bedeli waysaan, annagu tuulooyinkeenna shabaab asigoo haystaan la dhaqmi jirnay, aqligana ma lihin, annaga dadkeena la gumaadi ma. Runtii in laysku sheegaana fiican, wallaahi runta qofkan runta sheegin waxaa la yira beenba u qarsan. Waa ku hanti beelnay, waa ku dad beelnay, waa ku duunyo beelnay. Haddana intaa waxaa noogu sii darsantay inaan taargad nahay dadkeena waxgalka ah, dhalinyaradeena, haweenkeena, waa taargad qof walba oo shabaab uu taargad u yahay. Waad arkaysi shan baabuuro candhameyda iyo inta ka dhexaysa bom ina lagu soo xiraa la yiri, haddaad meeshaas qof ciddaas aad ku aragtaan qarxiya ee dila dhiiggooda waa fadwoonayaan. Intaa waxay naga ahayd inaan idin gaarsiino adiga oo cadowga guri walba lagu qabto. Haddii aad iyo baal iyo cadala uu dagaalku ka bilowdo oo ceelbuur iyo jac iyo bargaan dagaalku ka bilowdo, annaga khasaarahana soo gaara waa yaryahay, ka adiga idin soo gaaraa waa yar yahay, ka ummadda kaloo diriskaa soo gaaraa wuu yar yahay. Kii shabeellada hoose iyo baayo bakool ragga dagaalka ka gelaa wax walba waa u fududaanaa. Soomaalidu waa inay daacad u qaybsato dhibka, laakiin hal reer haddii waa kugu soo celinaa, hadalku waa kugu soo celinaa ukaadi, wax yar iinasa waa kugu soo celinaa hadalka. Ninkaas hadlaaya waa kugu soo celinaa, ha tegin doktore. Ninkaas hadlaaya waa nin xawaadlaa, wuxuu la hadlayaa waa walaalahood, waa Habar Gidir iyo Abgaal, labada gees iyakaa ka degan.
كان كلا أو قلنا بنا ولا دقيين نين دا عدو قلت شرح هو عندنا دقال كما تشلو تاريخ دون أدونك هو قرميسا هذا الكيسان هو دقي سنسي دول الدين هو الغي يابا عاو شام بقولو قفا هل كان فير سنسي يسامتين إني دقي سنسي دول الدقار كما دن هو الغي يابا سراكيش إني هل كان كتيرتن هو الغي يابا وارد عكرتا قوة بدنا كتيرا إن هذا السوء العليا روح مطر وحلا شيك شيغان وح مطران هدي تولي ما تشرتو أو ولا لما تشرتو أو ضد لما تشرتو أو إهل لما تشرتو ريه رانا لوجو المدر ليه كودا قومي كوس عمرك دكتور وكسي وكبحة أم لنا عيلة كسارد عيلة كساري وارنتيز دي هذا لا وكجرة وكجرة مقلة أيس عمرك دكتور walaalayaal marka horta qofka waxa la raaciilka caraa ka keento ha ila yaabinaha runtii waa arki kartaa qof shan bilood gudaha Itoobiya dagaal ka soo bilaabay oo koonfurti Soomaaliya geeyay aadaya balateeda geecel qooxle oo intaasoo dagaalamay haddii waxa waay aniga wiilashayga dhimanaya xabad haleelaysi ayagoo qaarkood rafana oo aku aan naf ku sii jirmaysan dhaysan gudana noqdaan duugay intaana waxa iga keenaya waxa waay halo halo ka ka ahmed halo halka intaadu arwaa murugooda ninku kama goynayso cunniyo hadal wax laga murugoodo way taa wax laga murugoodo laga ciishooda da way taa tan inaad arumaano wallahi billahi taala laga xumaado way waa dhaq dhaqanaan waligeen arkin way waa dhaqanaan waligeen arkin dagaal la isku fiirsanaayo cadaw la isku fiirsanaayo dadku waa taa u cararaan markii qabiil isdilay naar naar way laba qabiil oo isdilay naar taa waa taa u cararaan maxaa jannada laga kala cararaa soo tii jannada ilaahay laga bari jiray war jannadii halkaan taale kaalay war kaalay ani hadalkayga ugu dambeeyay leeyahay janna meeshaan taale jannada hal shaqaysatay dagaalka hal galo abgaalo janna idin timida jannada gala abar gidiray janna idin timida jannada gala ki dambi qabay ha ku qabaysto dambiga ha looga dhaqa dagaalka gala nimanka la iska dhiciya la soo qabto waa naflacaari alla soo qabto nimanka haween qarcinaya صدق يا دور قف وقرح كو عليها يا دور قاري وقرحي ساك باش اسكيران اللي راح حبنا كمان نخط وحنا ندد كما يجيل لا بقف يا فر قف اكو دمت والهي با فيش بابورت انت ده ما ديش بابورت وحي هاد بالي يقول يري الا يو افر قاري هاد بالي الا افر قاري وواوين واقر ستح وحالوت يري نمك معوس ليدا بدنا وحالوت ديرا ليري حيرد عيدا مضا يلا بنيرا اسقرحي ده واقرت فكرت ها انت ايوه هل قاري ما انت ايوه وين فشل واقرت سديت نك او حرد صوت وحا لي هل نينا توكتي هل نين سديت نكاس وحا واي اخرنا الجنه وهلا يا ادون كان سمعه كنا ولا انا يا دو بنتينا وا الجن سديت ديب هل ميلو كتوكتو سمعيان مال هل نينا كفكر سغال اهاين واقرت هل كاس نينا فيرتا جارسيا لي ردك gaarigana banaanka hor uu ku lagu toogtay bakaas marka ilaahay baa fashilay aqdare ku soo duulayaan wax ka soo horay ma jirto dadkan dhulkooday joogan jilibka oo aasan meel u socdaan aan qabta taleefanka aan qabta taleefan maanta lagu soo celiyo aan kugu soo noqday ka bax aye ka bax ayaa aan ka baxash halo الو الو ها والعره نو والعره ما انت انا اني لا يسوع وعا والعره والفكر كبير ها والو بان يا ادي وكا قبنا ولا كا قبنا ادي هيه صاحب إن كنت تسوى كسوى عشرة بو أنا كسوى عشرة وكو بشو علينا شو
ولا كل واحد رأيي كاس صحابي شرفت له ذاتك شرفت له يقو حيران وري حلقون تذا ميدي يقو حيران آدت أمها تسنتين كل سوين وين يقو قبا هذا الذي يدقو بابدأ بدأ وأن ما كان أيكا كل الدقال يو ألو السلام عليكم وعليكم السلام ما هو الوتر ما انت ورنا رال لهات ما هل كرا ورا له غير بهاي هل كيت كهل جربت ما تقال كي وحي هاو شرط ما دقيسني سعر انت انه هذاك ها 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 ما ودقيسنا ابي هذا تاي سو عمرك عاد كو ورقت انا اكو دقيسنا هي هرت وحان كتعسينا انت دبطي الله الله حريص كل دقال هذا دي لو جرو ولبا وا وا دقال ما وا لو دمنايا مد حوالنا وا كف ماي ولا لهين لكن ميدان لي هاي وحال لي حوال لو هشوف مين هرت هوين وغني مادو تغا كاول لي هوين النجا عير ايا هرت جد اتوبيان ندقينا انو غرب حال اسكا بدا هوين كلا وحكا شبيش انا رد اللي شكو شاقا رون وانا وانا كان نقول انت الحمد لله وحواي اتوبيان واكا سوات كارني وانا كسعرني حوال لو هشعن دونتان اسكا عيلي رقان أما هذا رتال له شيء لكن هوية دقن كان ودقن أوليه هي إذن كوين كل الصبح هاي ودريم الدون تان لكن قوش إذن كيني دم بينه هوية نمد على هي أفضل با أفضوب قرقيرة قريه هذا يقول تريسة حس وقال مركة نيك حوال لكو في صدو أدنى قرقيرة إيمان دون تا حوال له رأي وصعدة توبيان أنا قا إنت هوية أردن وفير صدي ولي بهبر قدرنا لو سو قاطه حتى او قعما دير ugu soo hogaminaya kan noolaanay ada ayrnahay waad kan noolaanay saare rag aad adag iska dhiga uu shariidinka qaadan doona inta saar bina ku dhaw aad iyo aad u maasanta fikirkaaga ada iska leh haduu qarax yahay aad uu wanaagsan yahay ah inta wa heli doonta guush ara og sawta qoraal ugu soo laakin hawiya magala heel ee ku tashanine اسكت اشترقوا واضح حتى واضح حتى فكر كاغي واضح حتى فكر كاغي السلام عليكم وهذا ما حصلت ثانك يو هذا ما حصلت عليكم السلام وركي قدام بيو مركو او عاو دن ايدين دغيا ايدين شيغيا مرك نكي على ديرها وحاس لها دتك مركي اي بتان اي او شيغتي دي موقتا عاو دت بدن لكن اغا سو دخل نكي على ديرها ما انت سو هدا لي عدكيسا سفيعن وما ودغيستين سفيعن ودغيستين على داره دردر كأها وهل تشري وقع ها وقع أنا إدين شيء جاي لكن حبان إدين شيء جاي عاو مقال ده رجيس اللي يراد واحد شو جاي نن عضت كبر بدله أو إسكان ديك كره نن كستو سياسي أو سومال لان كده شيء مقال ده مقدس مقال ده مقدس واحد شو جاي صدح نن وعضت كبر بدله أو نن كست إسكان ديك كره أنا واحد اللي يسوق قد بي والله إيه سوشيال نين عددك ببدل تشروا مقالة مقدسة شو تشر إنا شباب ريادين هي أيام تاربة أو قف كست أو سياسي أما قف كست أو هلا أو عد كيس اللي يقان إسكندي كرا نكي على دار هذا الكيس هذا حنفلك ما تشر نكان هذا المسكين هكو تشر أو حباب يو حباب كو تشر إنه تشريها أم لينيس نين إسكندي جاي وها مرك على دار هسكندي إننا على دار وابلانسنا هنا هدول نول يهين على دار أنا عايزين بلامين هدو نول يا كاميرا ده الصور استكشي هدو رجية على دار كاميرا ده هي ماذا عنقي إذا عدها كهل تشري أو تبانك عدل هان تشري أي نمك وتين مقال هذا مقدش إني كره دينا يعني والله إيش وش يعني نن عدد كبدله أي ره دينا يعني على دار عد كيس أو عد والبابا عد كيني كره أي ره دينا يعني اللي هذين نمر رجية هين إذا عدها سو فريسي على دار وحلاي وتشجيسي أنا يحب كنت ذا مركز وعي بوجو دو على ديري ما دو عيبوب لكن على ديره ما هنك هلاي وانك عدتك بدلت جري لحق انا لو شفت قفل بقى لحق على سي وانك عدتك بدلت جري مقال مصدح لنا جوكت عدتك بدش مقال مقدشو مت كم ده انا وتين اني كنت بجيران على اي سو شيغا حتى انا ها السلام عليكم وكا قال مسؤول adiga iyo soomaalida ku dhigtay jawaab ku sawid salaamaya way garato soomaa may walaal adiga
مرايكن هذا قصة وعدم كوتش هذا كم قرنا يو والله وانك والله يسلو ديك اللي راد خصو حال جرا مرايكن هذا يسي دي يسي هذا يتورايس محارب تامر كينا شفت وارب وحي اج فلقي يسينا وحان وحان كف وحان دي وحي عن قدر سكره مسوهن انت عاو مفيا عنت عاو مفيا عنت مسسيديان كوو قوة يعني أرتجيت هو قوني لكن دجان كي يضل كي يوحي دجان كي يكهم يوحي كل شيء هني طبعا كله يلا لكن أنا غير يجي قال كان أسكر لكن واحد شباب تاجر أيه واحد أنا ما خا نيو نيو أبتريس كاجر نمان عانه لكن هديل أبتريس كاجر نمان عانه هنودري عبد القادر بوس يو يبلوانه أودري وينك وقرن وين نكاس وعيس لما هنا يده أو قادر بوس يو نكلي رادو يو بلوانه تادو درتاي أنا أبتريس كي أقوم بعهنو إن أنا خوف إنه يسوي شيء شو مركا قراشة يس وهاي قوف فيلم بس وما عليه مو أنا هذا اللي أنا طلنا عنده يا هالك أنا كأيو ممكن جي جي مرة من وعيران كوشة غيره وعيران كوشة غيره صد أفريقيا وعاد شو بيشرن اللي يراك كديلي كديلي قبيل كور ربو شيء عن شيء مركو يرا عاو أبقال أنا هاي وحد ليشنا يو أبقال أبقال يا كته وأبقال واقرب حاه وعسلا وعسلا أنا هذا ترى هذا دواسك شو بيساوي ريان اللي شو بيسا لكن داود دا داود دا شيء قلت إنه وكسوع عيرنا لما هو ينكر تدو يا وين يري واقع وات أبر قدرت هذا هو يري مركاسا وحان يا تها أبر قدر يا كتها نسعة نعلى باك ويا واسعة سعيد يا رأت سك شو بيساوي رسك ضاقيسا عير كان أنت جيسا عير كان عادنا عير كان بقيسا بقيسا هرتا عيرك عيرك أنت جيزاوي يا تا عير أنا عير يا كتا عير وا ولا داسان كلا عير إلهي ترى بدنا إسكلي يونا يانا إسكلي تشوقي سليمان سليمان أنت جيزاوي يا تا سليمان سليمان مفرح إذا شو متك كتا شيء جيسوس كلك سليمان أنت كشي كسا كسو عرري وقي مركا نيو وعسلا أبقال أنك كاسا هرقي وش شيء ده ده قرنه كده اللي يري هذا كده ما فهمت ما أنا وما أنا وما يانو هاي تامي مايو مني من كذا كبل أيو توقف أنا أنا هلا كمان تجنو هلا أنا كأنا وشيء غي أنا وعسلان أي ما أذو عسلان ما أذو عسلان هاي ده اللي مركا حس أذو عسلان ما أفكر كسر بحر حس الشيخ اللي دلانش على هاي شيخ شريف اللي دلانش على هاي أنت هو جامية أو فرماش كسر شيء اللي دلانش على ما أذو عسلان ده اللي عني ما أنا قد أشيل أول ما دين طاس كان لكن زي كلامه ده وحن كله ده وإلا حلو هيا عبارة ده حسن الشيخ يفهم الشيخ شريف يعني كنا دغوف قاعد قدام بقروا إلا حلو أنا قد أشيل قرشة ده دجار كان لكن أنا قد مرنا ما دين وادوبا يعني وقت كي مرنا ما دين حسن الشيخ يعني سوت ده دم بوهابا وقف بني آدم وإلا إنه ليه بحكم الله مريل الدين هذا أبى شكل هذا دين تيجي ما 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 هذا هو سبب وسبب أفكار وسبب هذا حسن الشيخ إلا حري الشيخ شريف شريف هذا يدم بقران أنا هو هذا يعني بعدي ما لاخر أنت كأي مثلا خوف قادو يدم بقران قبروا عيسلا هم كانوا قالين سيد عيس قبروا عيسلا هذا الكلام قاله راح أبترسد نقدر أبترسي كيس مرة مني نقدر أبترسي كيس مرة هذا عاو عاو محاد ليه أنت قبروا عيسلا ما هي قبروا أنا هو عيسلا نخل إيرادو إسكو فاني مايو دلنا شريك دلنا مايو لا هي بعدي قدليه نخلي لو عايز لنا يعني قفانا أروس أنا هاي نمر محل أبدانا هي الحاد أنا إن ما حش حظ وردينا اللي رادا جيلين يحاول هاي نقبل هذا دعا على محاش فما بلاش نمر جيل خور كوريا أنا لا يعرف بلاش محل يوسف محاش فما محاش نيك كوريا يا ناي شو هو يدي أبو غادر بوس يا دير أبي أبو غادر بوس عم يا غني أدرك عبد الدام بيت أدرك عبد الدام بيت أكو ده بيت نجيس مركب نجيس نجيس أي تاني ما هني هو نجيس سيد ويا سيد وقلت مرك حسن الشيخ إن لحري الشيخ شريف أظن نكاس عبتر سلا وهو أي هدي أي دم بي وذا أنا هو دم بي إن مكاس كجورين كلن دويني كجورين دت إن لسكول الله يي كجورين وأنا دم بي بين بات شيء قيسة بين بات شيء قيسة لقيسه هاد دفتر هاد دفتر راد يهان وحفرن يا حسن الشيخ أو مدح وينه لقيسه أسمع أفكي سانكو هلا هداد هدا وحكي الشيخ تدوا كاتورية إن أما أنت كورن هديك هاي سووا إحنا نديرو. أنا ما أرتدي دقيس. هديك أروح على المرة على المرة هديك. بلوانك
ninkaad sheegaysa yaan ka hadlaa, meel kastaan ka hadlaa, anigu muwaadin baan ahay, xuquuq leh. Haddaad iga tuurtana Xasan Sheikh aniga iyo adiga anigaa u dhow, ana adeerkiis, ana adeerkay aabbe adeer, ina adeerkiisa u ilaaliya. Waa ka celinaya nin doqon oo u dhow, waa ka celinaya. Demayo waxaan ka rabaa horta waa ka ogola inaad dayga fadhiiste, xuquuq baad leedahay, waa raydkaag, waa waxaad adigu xaq u leedahay inaad waxaad wanaag u aragta aad tixgelisaa, waa waxaad xaq u leedahay. Anugu haddaan kaasoo horjeedana waa waxaan xaq u leeyahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Xasan Sheikh iyo beeshiisa qabyaaladayba beesha hawiye xaggay ku dambaysaa qabyaaladay, aniga nin hawiye iga dhig. Hadda nin wax islaam fiican oo Xasan Sheikh iyo ogol Sheikh Shariif ay soo wacay oo ordayga tagnaadeero faraha iga qaadinaadeero anigu waxba kuma haya adige, waa diyaar iga tagnaadeero macaano hana soo wicin mar dambe inaadeero adoon soo hanuunin. Iga tag marka waa yihi intaa hadal noga iga kaa fakar. Haddii dood aad furto war waxaad soo gelisaa niman dooda yaqaan. Dhinaca kaleeto nin ila dooda soo geli oo dooda yaqaan oo Xasan Sheikh iyo difaacdowladdu waxay ku dhisantaa mataqaanaa. Adigu waa hataa ninkii warbaahinta madaxda ka aha nin dooda yaqaan oo Xasan Sheikh difaaci kara soo geli, lama rabo adigu. Wallaahi maana nin kula dood siina dood ma taqaanid. Horta dowladdu waxay ku dhisantaa mataqaanaa. Sida kale point five ku dhisantaa soo maahan. Kursi haddaad raadsata halkee ka raadsanaysaa ii sheeg, adigaan ku weydiiyey. Kursi waxaan ka raadsaa ayaa beeshayda, beesha caliga in adeerkayaa ku fadhiya, xusulaa ku fadhiya oo in adeerka oo aroos kuna raalliya ka taamiya isaga xusula. Ha haddaan ku garto war haddaan ku garto wariya waa nimanka yaryarka waxa ila hadlaaye wariya anaa go-ayba caawa waa nimanka. Ha saaxib, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Aad aan u ladana ilaahay horta naga kaalay naxariista jannan allah ka waraabiyo amiin. Waa ninkiigu dhabahaayo hal kun soo hadlay waaye oo baadawaaga hadda warkaadan dhegeysanay galabtan waa dhegeysanay haddiina cunugaan waceyslaha aan ahay imiid aqayladu cabdiqaadir boos iyo waxaana ku shiiyay cabdiqaadir boos waa nin idaacaddiis afshoo maya cabdiqaadir boos halkan waxba uguma sheegi karta ana idaacadda ay furantaa haddaad rabto facebook aa kusoo qor adigu maya waxmaka sheegohayaan ku yiri wuxuu soo qoray asaga fikirkiisa asaa iskala de anay dadka fikirkooda shaqo kuma lihi ha soco adigu fikirkaa ka hadal marka fikirkaygan ka hadla meeshaas nir waxawaaya laakiin gaatina lagu soo qaadi laakiin xag alla waa ka suurageli waysa ika ay rabeena mausan tahay ya markaas maanta meesha inay gaatiin kusoo qaadaan oo talagalkooda waxaas ahaa jicibow iyo meesha iyo soomano ay kusoo qaadeen beereba jeebaale waxa dhow yahay jicibow wa dhow yahay maogtahay waa tuuli yar ay ahayde sa marka ayaga meeshaas oo gilgiduud iyo shabeellada hoos ilaa bakool iskaga furno jicibo hubigaas madaxdi in la gudbiyo siday wararka sheegaya taas ay rabeen ilaahayna ma suuro gelinin oo halkee madaxda loo gudbin raba ii sheeg waxaa loo gudbin rabay madaxda inay dhankan bakool ma arkino iyo jubooyinka hoose ay aadaan ma arkino oo jiday furanayeen jiday furinayeen inay meeshii jicibo doomka isku xirxirtaan halkaas u dusaan ay rabeen nimankaana moogtay oo wixii madaxa ay maraan meesha wariyaw niyo aqliyaad keentaa keed ka soo heshay arrintaas macnaha sida aniga ila tahay waa maaan ka hadlo aa fikirkeedu moogtaadi laakiin war aad soo xigata maaha maya war ani wararkaadaan dhegeysanay adima hal kelmid hadda maanto ilaa galab saa maya laakiin aniga hogaamiyaalii in la gudbinayo waxaas maana maqal nimanku inay weerar soo qaadeen keliyaan maqla ha adigu waxaas ma sheegin ma ogtahay may si ila tahay macnaha firiya aadin yabaal
ilaa galgaduud ilaa meeshaas inta iskii soo durmeen beer yabaal meesha lale weerar weyn ma ahayn si gurmudka ay u yaraan xaggeena dagaalaa ka socoy lira loo arbushay ay ahayd xoogo meeshana la saaray soo mana moogta sax marka aniga si qiyaasa waxay halkaas inay ka dusaan ay rabeen waa sax waa war macquula sababtoo jidka meeshu way ku dagaalameen iyo cibta buundadii way ku dagaalameen oo gurmadku uga imaan jiray dagaalka labaadna halkan uu ka dhacay war aqli gala weeye inaadar waqti dheeran ku jiray waana waqti dambe ii tahay aadan kuu salaamaya inaadar macaane hal kelmid oo kalena waa ku daraa dhankan inta ani camaran jooga moogtahay kuwii ka yimid jubooyinkan inta oo hoose ka imaadina waxay ka gudbeena liyiri meesha liyira ee mahaday halkay u socdaan marka waxa aad iyo walaal ka dhaceen dagaalkan meesha meesha oo lagu soo qaadan xalay mareena liyiri meesha ayuu kan ahay mahaday ka gudbeen waa garta mahaday halkee loo maraa mahaday waxaa loo maraa balcad markaad joogtay hore kaa jirtaa buurna jo mahaday balcad waa lagala dagaalay sootii lagala dagaalay basar sootii lagala dagaalay halkee ka goynayaan jidkaas horta ila hadal balcaday mahaday ka gudbeen aad iyo baala u furan markaas mar hadday mahaday ka gudbaan bogta ciidankiyaaba ka horeeye meeshaas cali guulda waaba ku safray oo safar dhalkaa ku maray say halkaas u joogi karaan ma ay sheegtid halkay ku qarsoomayeen cali guulda waa maray shal maahan daraad maree kama bixin xamar jowhar kama bixin maya maya balweynaas ka soo duulay inta uu joogay xamar uu ka baxay galgalata wadadaas inta uu ka baxay halkaas uu maray xeebta uu maray ninkaa niyo okay maahayna inta mahaday ma dowladdaa jooga meesha sheekh shariif ku dhashay soomaa mahaday ma dowladdaa joogta may waa ogahay inay joogta laakiin fiiri nimankaan meel dowladda joogta ba dhex maraan bu mar dhaca moogsan tahay meel si ay ku goynayn oo maaqaa warkaas laakiin dadaa sheegay oo meelahaas degan no aadan kuu salaamaya waqti dambe ii tahe aad iyo aadan kuu salaamaya inaadan xayiwa inshaallah asxaabay waan idin salaamayaa ikhyaaray sharaf weyna agteeda ka mudan tihiin xilli dambe ii tahay waqti dheerna waa ila joogay wixii xoghana waa kala qaadanay wixii aan soo gudbin karana waa soo gudbiyey aad iyo aad aad u mahadsantihiin intaan ku kulmayno kulankan oo kale ah waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.